dalkaysan ardaydi qalin jabinaysi inay macallimiintooda ka tuureeyeen ka tuureeyeen gidaarada ka tuureeyeen dabaqada ka soo tuureeyeen macnaheedu waxa weeye waxbarashadii ardaygaas baranayay wax ka khaldiyeen talabaad waa inay faafiyaan diinta kristaanka ay faafiyaan sheega koobaad aanu isugu dardaarmayna waxa weeye alla ka cabsiga ilaahay ilaahay oo laga cabsadaa waxa weeye zaadkaka ugu wanaagsan weeye siduu ilaahay caza wajalla qur-aanka ku sheegay watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa zaad qaata oo sahay qaata sahayda teeda ugu wanaagsanna waa ilaahay oo aad ka cabsataan alla ka cabsiguna walaalayaal wuu laamo badan yahay una noocyo badan yahay sida iimaankuba u laamo badan yahay oo u noocyo badan yahay waxaa ka mid a alla ka cabsiga ilaahay caza wajalla in ilaahay awaamirtiisa la qaato wax kastoo ilaahay caza wajalla uu naga reebo inaanu ka tagno waxa ilaahay caza wajalla uuna faray ee kitaabkiisa inagu faray waxaa ka mid a ee islaamku uu ku taagan yahay inaanu muslimiintu aanay aqbalin dulmiga ajnabiga ah ee bannaanka uga imanaya aanay aqbalin in lagu soo duulo dhulkooda ama diintooda ama dhaqankooda ama caarkooda intaba taasina waxay keentay inay muslimiintu boqolaal sano ay isku duubnaadaan oo aanay aqbalin wax dulmiya waayo ilaahay caza wajalla wuxuu leeyahay ina aladiina yatawafaahum almalaa'ikatu dhaalimi anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard kuwa ay malaa'igtu u timi ee ay oofsanayso oo markaay dhimanayaane ay malaa'igtu weydiinayso halkaad joogteen oo maxaad qabanayseen oo adduunka halkaad ku noolaydeen oo maxaad diintiinna u soo muujin weydeen ee ku jawaabaya maxaanu soo muujinaa mustacafiin baan ahayn oo madlumiin baanu ahayn kuwaas loo garaabi maayo buu ilaahay caza wajalla leeyahayo malaa'igta waxay leedahay maydaan dhulka ilaahay maanu ballaadhnayno meel aad u safartaan oo aad u haajirtaan oo diintiina aad ugu dhaqantaan maydaan lahayn taas waxay tusinaysaa meesha uu islaamka iyo diinta ay ka taagan tahay dadku inay shacaayirtooda iyo diintooda ay bannaanka ula soo baxaan oo aanay cidna ula gaban waxaan uga socdaa laba cisho ka hor arbacadii waxaa aynu xusaynay maalinkii 26-ka juun oo iminka wax 60 sano ku dhow kasoo 60 sano iyo dheeraad ay ka soo wareegtay xilligii isticmaalka dhulkeena uu ka kacay xilligan waxaa habboon inaynu isxasuusino isticmaalka innagayna qabsaday iyo caalamulislaami badankiisa qabsaday maxay ujeedadiisu ahayd muxuu ka duuleeyey muxuu intuu joogay u suuro galay oo u qabtay muxuusay naga tegey oo ilaa iminka aynu la daalaa dhacaynaa aathaartiisii iyo raadkiisii waxaynu ogsoonnahay cidda aan islaamka cidda islaamka colaadda u haysaayey inaanay marnaba ka shaqaynaynin wax maslaxada oo ay muslimiintu leeyihiin waa sida layska wada ogsoon yahay qofka cadowgaaga ah inaanu maslaxadaada ka shaqaynayn waa shay layska wada ogsoon yahay waana sababta ilaahay caza wajalla inoo faray inaynaan had iyo jeer aqbalin in muslimiinta la guumaysto guumaysigaasi run ahaantii wuxuu bilaabmay xilli aada u horeyso taariikhda inay isku dayaan waddamada reer galbeedka ah inay waddamada muslimiinta ay guumaystaan waxa ay soo bilaabatay taariikhda hijrigu markii ay ahayd 500 yacni wax 900 oo sano ka hor ku dhow ayay bilaabantay fikirka ah in waddamada muslimiinta lagu soo duulo waagaa waxay bilaabeen wax la yidhaahdo alxamalaatu saliibiya waa duulaano ay reer galbeedku ama reer yurub ay isku waafaqeen inay waddamadan mashriq ee bariga ee muslimiinta ay ku duulaan oo waddamadoodu intay isku tagaan ay ciidamo soo diriyeen markii ugu horreysay xamladii koowaad 500,000 oo ciidana ayay soo direen laakiin way fashilantay mar labaadkii ciidankii la soo diray ayaa waxa uu ku guulaystay inuu magaalada Qudus iyo Falastiin iyo dhulka muslimiintu maanta ay haystaan inay la wareegaan ilaa qarnigii ku dhownaa ay haystaan ilaahay caza wajalla wuxuu u soo diray hogaamiyihii muslimka ahaa ee weynaa ee caanka ahaa ee la odhan jiray Salaaxuddiin oo kala dagaalamay inay markaasi joogaan oo xilliga qarni iyagoo haystay kadib ka kiciyey sidii bay maskaxdooda ugu jirtay inay mar labaad iyo mar saddexaad waddamada muslimiinta ay la wareegaan 1798-kii markii ahayd ayay soo rogaal celiyeen markay kuwii hore ay fashilmeen
سورغال علينتا waxa hoggaaminayay nin la oran jiray Napoleon Bonaparte oo Faransiiska markaa u talin jiray waxayna kaga soo bilaabeen inay Masar inay ku soo duulaan Masar markay ku soo duulaan waxay u soo socdeen wadamadan muslimiinta inay mid mid u qabsadaan markaa ninkaasi xamladda iyo duulaanka uu hayay uu muslimiinta ugu soo duulay ma ahayn mid uu doonayay inuu dhul oo kaliya qabsado laakiin wuxuu doonayay inuu dadna la wareego dhulna la wareego kheyraadna la wareego intaba marka wuxuu soo kaxaystay madaris madrasadu soo kaxaystay markuu wadanka uu soo degay masar uu soo degay culimadii runahaanta way ku kaceen marka wuxuu bilaabay madaristii muslimiinta marka muslimiinta laga hagayay inuu baabiyo uu baabiyay waxa uu aasaasay culimo uu isagu samaystay oo aanay dadku aqoonin culimo ahayn culimadaas oo banaynaya in ninkaas mustacmirka ama ninka faransiiska uu noqonayo madaxweynaha dalka loo ictiraafiyo wax ictiraada dadku aanay ka keenin amaan ama aan laga horimanaynin laakiin arrintaas uma suuragelin oo wuxuu joogaba ilaahay caza wajalla waa ka kiciyey in badan buu isku dayay inuu fikirka uu bedelo dadka laakiin xilligaa umay suuragelin waa dambe markii dowlad cusmaaniya ay daciiftay wax qarniyaduna ku dhow ayaa ay bilaabeen markaa inay dib u soo rogaal celiyaan haddana oo ay mar labaad ku soo duulaan wadamadii muslimiinta meelihii ay kaga bilaabeen ayaa waxaa ka mid ahaa Masar haddana iyo sidaas oo kale wadamadan aynu joogno ee Soomaalidu ay degto ayay ku soo bilaabeen wadamadan Soomaalidu ay degto markii koowaad waxaa soo degay Ingiriiska oo soo degay 1883-kii goboladan ay waqooyi soo degay oo markaa dhulkoo isku furan oo Soomaalidu dhulkoodu weyn yahay la wareegay qaybtan isagu oo Zeylac iyo Berberise uu ka soo degay haddana sanadaha kadib Faransiiska ay yimid 1888-kii oo Jibuutiisna la wareegay haddana Talyaaniga ay yimid oo in yar 1896-kii isaguna la wareegay waxay haysteen markaa ilaa xilliyadan 1906-kii oo noqonaya taqriiban 80 sano 80 sano wax ku dhowdhow noqonaya intay ay haysteen waddankeena ay haysteen waxaan si yaroo markaa aan u taaban doonaa qodobo yaryar maxay ahayd afkaarta ay ka duuleeyeen ay u yimaadeen inay wadamadeena ay qabsadaan maxaa ugu jiray maxay ka faa'iideen maxaa ilaa iminka ay ukuntii ay inagu beereen weli inagu sii dhex jira ka horta qodobada waaweyn ay ka duuleeyeen isticmaalku marka ay wadamada muslimiinta qabsadaan waxay ahayd inay qayqaybiyaan waayo markii hore intaanu isticmaalku soo degin dowladda islaamku China sokodiisa ilaa Yurub afkeeda oo Spain afkeeda ilaa Spain hal dowlad bay isku hayd laba dowlad saddex dowladood waxaa sabay kali jirin hal calan baa la isku wada haystay xitaa dadku haday islaalayaan waxaa ka dhaadhacsanayd inay muslimiintu oo dhan hal dowlad yihiin tii meesha waa laga saaray oo waxa laga dhigay maanta 60 dowladood ee aynu arkayno ee la jajabiyay ayaa laga dhigay qol kasta meel gaar ah ayaa lagu ooday oo xero loogu sameeyay waa markii koowaad ee muslimiintu ay sida u qayqaybsamaan waxaa jira ittifaaqiyada meeshiis caana oo la yiraahdo Sykes Picot heshiiskaasi waxa uu dhexmaray Ingiriiska iyo Faransiiska laba wasiir oo wasiirka khaarijiga Ingiriiska wasiirka khaarijiga ee Faransiiska ayaa heshiis ku galay in ay jajabiyaan wadamada muslimiinta jajabkii ay ku jajabiyeen ayaa ilaa iminka lagu qayqaybsan yahay wadanka deynta Soomaalidu ay degtana 5 qaybood waa kuwii waagaa u qaybiyey oo aynu si fiican u garanayno ta labaad waa inay faafiyaan diinta kiristaanka ay faafiyaan inaga kaliya maaha wadamada muslimiinta oo dhan way ku faafiyeen wadan kasta oo muslimina haddii ay dad kiristaana ku noolaayeenna way xoojiyeen oo awood ba u yeelaysee Lubnaan oo kale aqaliyad baa ku noolaa kiristaana laakiin awood ba u yeeleen kuwii aanu kiristaan ku dhex nooleenna markaasi u sameeyeen in ay dad ajnabiyo marka kiristaan ay ku abuuraan oo ku sameeyaan waa markii koowaad ee la maqlay Soomaali kiristaan oo ilaa imikana jira kiniisaday ka sameeyeen meelihii ay qabsadeen oo aanay cidna ka baryeynin qodobka saddexaad ee ay u socdeen wuxuu ahaa in ay kala saaraan diinta iyo dhaqanka diinta iyo dhaqanka la kala saarayaan marka diintu waxay noqonaysaa shayga aad ugu yimaneysid masaajidka maalinka jimcaha iyo qofkii dashanta salaadood ugu yimanayo laakiin diintu inay dhaqan tahay
oo ilaahay caayso jeela dhaqan u soo dajiyay oo lagu dhaqmay oo la isku xukumeeyay meesha waa laga saaray waa sheega calmaaniyada la yiraahdo ee dhamaan maanta caalamka islaamiga hal wadan iyo laba wadan mooyey lagu xukumo oo maanta dimuqraadiyad baa inu xukunta inama xukumo kitaab iyo sunna isku ma xukunno iyadoo la wadaagayay kitaabka iyo sunnadu inay iyagu saxda ay yihiin la isku xukumo waa ilaahay caayso jeela wuxuu leeyahay falaa wa rabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii baa shajara baynahum ma rumaynayaan buu ilaahay yidhi oo islaamku kuma jiraan ilaa maxay ay isuka xukun ay kula yimaadaan oo diinta islaamka ay xukun ka dhigtaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku yidhi latunqadanna cura alislaami curwatan curwatan fakulama intaqadat curwatun tashabbatha annaasu billati taliha waawaluhunna naqdan alxukmu waakhiruhunna alsalaa xadiiskaas waa xadiis iminka taagan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa la siibi doonaa xadhkaha islaamka waa la furfuri doonaa xadhig xadhig baa loo furfuri doonaa diinta islaamka oo maalin ba rukni baa laga tegi doonaa marka mid la furaba dadku tii kale ku ururayaan oo ay qabsanayaan oo ay ku dhigayaan marka mid meesha laga saaraba tii kale lagu dhigayaa ta ugu horeysa meesha laga saari doonaana waa in la isku xukumo diinta ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi ta u dambaysaana waa salaada marka iminka waynu ognahay markii koowaad uu soo degay waxa uu sameeyey qawaaniin qawaaniinti baa ilaa iminka aynu isku xukunnaa oo aynu kaga tagnay inaynu isku xukunno diinta islaamka maanta marka waxay ku dhowdahay heerkii salaada la isugu soo gelayay qodobka saddexaad ee uu ka duulay waxa uu ahaa inuu faafiyo tacliinta reer galbeedka tacliinaan innaga ina turjumaynin oona innaga inaga hadlaynin oona innaga baahidii ayna ka turjumaynin in tacliin loonooga dhigo oo markii koowaad ee iskuullada uu ka sameeyey waddanka oo dhan uu iskuullada ka sameeyey ardayda xilligaa uu baray waxaa culays kaga dhigay afkaartii farabadnaa ee uu rabay inuu dadka ku abuuro dadkii soomaalida oo xilligaa ahaa dad diintooda ku dheggan ayaa ku adkeeyey mooye haddii ay dadkan dad jecsan ay ahaan lahaayeen sida waddamada islaamka uu gebigoodaba u dhalan rogay waddamo badan oo muslimiinta ka mid ah ayuu inoo dhalan rogi lahaa laakiin wax ka mid uu inagu sii abuuray ilaa maanta waxbarashada aynu hayno qaar badan baan innaga taariikhdii islaamka taariikhdii soomaalida taariikh waxaa caruurteena iskuullada looguma dhigo wax aynaan shaqo iyo shaqul kulahayn iyo dagaalo aynaan shaqo iyo shaqul kulahayn ayaa ilaa maanta manhajteenna ku jira oo run ahaantii habboon in la soo bandhigo waad arkayseen ardaydii qalin jebinaysay inay macalimiintooda ka tuureeyeen gidaarada ay ka tuureeyen dabaqyada ka soo tuureeyeen maxaa keenay arday 12 sano wax la berayay oo lagu dadaalayay inuu macalinkii berayay isagoo ka tuuro macnaheedu waxa weeye waxbarashadii ardaygaas baranayay buu wax ka khaldan yihiin manhajkii ardaygu dhiganayay ayaa wax badan ay ka khaldan yihiin oo u baahan in dib loo eego oo manhaj innaga inaga turjumaya innagu waxaynu aaminsannahay ka turjumaya dadka halkan deggan waxay rabaan ka turjumaya in la sameeyo ayay ku habboon tahay wa ilaa haddii kale qolo kasta oo lasoo saaro wixii ay barteen iyo waxa suuqa yaalla way kala duwanaanayaan maanta waxbarashadeena taasa haysata in waxa suuqa yaalla ee ummaddu ay ku dhaqmayso ee dhaqankeeda ah iyo ardaygu wuxuu iskuulka ku dhiganayo farqi weyn uu u dhexeeyo marka qofku waxbarashadiisii waxaan ahayn buu suuqa ugu imanayaayo uu ku dhaqmaya waxaa sidaasoo kale ay sameeyeen luuqadda carabigaa in ay la dagaalamaan waxaynu ogeyn luuqadda carabigaa waagii hore soomaalidu aad iyo aad ba u baran jireen gabayada soomaaliga haddaad dhegaysato inta ugu badan waa kelimado carabiga waxaana keenayay sida ay dadku carabiga ay ugu xidhnaayeen farta soomaaliga waxa lagu qori jiray luuqa carabiga lagu qori jiray laakiin waxay bilaabeen inay ka takhallusaan sidii luuqaddaas iyo luuqadda soomaaliga iyo luuqadda carabiga loo kala saari lahaa oo markii koowaad laatiini baa lagu qoray kelmadihii kelmado kalaa la keenay ilaa iminkana dagaalkii ugu socda luuqa carabiga sidii looga saari lahaa innagoo keliya ma aha waddamada muslimiinta qaar badan oo ka mid a ayaa ilaa 10 luuqadood oo luuqadaha waaweyna luuqadaha yaryar marka la yidhaahdana de boqol meelahaasi yidhaahdaan dadka waxbaadha ayaa laga saaray luuqa carabiga ku qormi jiray fartooda ay carabiga ku qormi jirtay waa la bedelo laatiinigaas ayaa loo bedelay teenaa ka mid a ta turkidaa ka mid a waxaa ka mid a luuqadahan urduugaa ka mid a malaysia iyo indonesia luuqadaha lagaga hadlaa ka mid a kurdiyiintaa ka mid a luuqadaha ay ku hadlaan luuqado waaweyn oo shucuub badan ay ku hadlaan ayaa laga saaray carabigii carabi ku qormi jiray oo laatiini loo rogay waxaa ka mid ah in la kala googooyo ummadda muslimiinta waa markii koowaad
عالم الإسلامي هدي أي نص عنه وحكون نول ده دتك وحيو نوليهن قومية ده ونوليهن مركا ومرك كوبات دتك لجنة رعي وحلا يده هذا قومية ده مركا دتك يسكون إحنا ولا قل عرب هيد قل أنا أي هيد قبطيين قل أنا أي هيد أمازيغ أي هاين قل أي كرديين هاين وأنتوا برجع حكون نول أي قلوك استليري محاق رادا كريدين جي شو شغل متهيدين هذاكو عرب بات هاي النوع حتى هاي قبط بات هاي النوع حتى هاي أمازيغ بات هاي عند كردي بات عند هبل بات عند هبل بات قلوك است وحوزي أقول لك سنوات إلا قلوا ذا إيران يفارسين تلو تجي الليري إذا كنا فارسين باتين ما عرب تين دبرجع إلا ويجين بعرب تين جميسين لقولي وأي مركا قارب ذا كيف فكرين إن الدبوس صنوليان فارسيين تهرئي وحي إسلام كل هذا قالامي كوي مسار هذا قارب ذا كم دناي كيف فكرين إن فرعنا دي فرعون ما دي دبوس صنوليان صومارد وهالقوميات يد ما دام هالقوميات تهاين القوميات كلكوها صنولين لما أورن كرقومياتين لكن وحين وقع أبورين قبيلين وقع أبورين قبيل قبيل بامرك هذا كله يسقدره وحو مرك واجي هراء هذا كتان إنجليزي كهو قرن بوجاجو كل صار يق قبيلة قبيل كست يملاه يدجان يو مقرن يسا حوله يليه يرغمدو دي يوحى مرك قبيل كست قبيل ككلو كدري مرك قبيل قبيل بلس كله إلا ما أنت سياسة دينه وحكي كل سنة قبيلة دي واجس كو أبورن تي أيه كل سنة إلا ما أنت وحين يسكت شيء إنه ما أنت دي عصب معها وإنه كوض ورها إنا إلا ما أنت كل سنة مرك هولا ليال خد بده حبيبي سيانو سيرين وحان دوني ينان براروتشين ونان كرديغو ما دام دتكي نوغو سو دولي افكار اي وتين اي ربن دتكن اني كو بدلان افكارتي استعماركي اودي سي يو كارياشي سي يو غواريدي سي يو هوبكي سي رساستي سي ونغلا تغي وانا الحمد لله وانو اسكا سارنا وانا وحي الله لوغ ما هنق لكن الا ما انت وحا تاغن وحيابه ونغلا تغي هذا حق وحبرشاد تهاي هذا قبيلة دي تهاي هذا تهاي سيد أيه الدين توقفوا جنهاي أو الدين تهاي نوقفوا جنهاي هذا تهاي كضيع شذا أيه كضيع أيه مستعمرك وحقد ولا يابله ضد كمركا أي قوم وقوم كله كدوله قوم كله اللي كدوله وحقو أبور ما هذه تشر نعيب كدت كم كسر دولي هذه ما أنت عيد نجح وجو نقصه دشوا إن الله يسوع إن الله دجالنتو وحين نقول أبور ما نعيب كدتك إن نقصه دولي لكن استعمارك وحيابه من نجاتك هو حكم ده يسوع نقصه دولي أقول كأن قفصة أو خيرات كله وريجي هذا أنا إني سجل لو قطش عليه يا لو قطش عليه مكسر هاري يرمى عدي استعمارك إن الدانستي إن الجوميستي أي إن يجي هذا نتبص عنا وتشعل لهاي الدولة تستا دولة الجوميستي ثقافية دي بهاي ستة ودولة تاجنتها أو لا ده يدي كبر الجوميستي واجي هرا يدي كانوا لايم كده لسه عنا وحيابها سوولي إن جوسي هري وحلي نوجب بهاي أمريكا إن نوعي جين إن نسويش هيدين وإن نجو أي إنه كدولة سدي تشيل كان يمكن نقول يتشيلش كده بيجا أي إنه مسكح هذا أقولين لهين وحي أي نوعين يوحي لنا قدي جي يوح أي تهاي الصحة أهي إنه ندب وقصور نقول نقول الدين تين ماشين كتاعنين دين ما تين ماشين كتاعنين قومي تين ماشين كتاعنين أنت بقى أنت سايح قصور قبل قبينة إلهي عز وجل وحنا كبرية إنه إلهي عز وجل وطن كان كدي كوطن برواقة.